shan iyo tobankii bishii julaai ee sanadkan soomaaliya iyo kenya waxay kala sexiixdeen heshiis labageysood ahaa oo ka koobnaa dhowr qodob kadib warmurtiyeed ay si wadajira usoo saareen labada dhinac oo lagu sheegay in soomaalida gaar ahaan shaksiyaadka sito baasaboorrada shaqo iyo mid diblomaasiyeed lagu siinayo dalkugalka kenya muddo afartan iyo siddeed saacood gudahood ah sidao uu dhigayo heshiiska ganacsiga iyo horumarinta fursadaha maalgashiga ee labada dal soomaaliya waxay ku heshiiyeen in la dardargeliyo dib u soo celinta qaadka laga keena kenya halka soomaaliya ay kalluun u dhoofinayso kenya isla warmurtiyeedka ayaa sidoo kaleeto lagu sheegay in la samaynayo guddi ka socda wasaaradaha arrimaha dibadda ee labada dal si loo xoojiyo dhaqangelinta heshiiskiiis afgaradka ahaa balse sida muuqata soomaaliya oo qurah ayaa fulisay heshiiskaasi iyada oo diyaaradihii qaadka kenya ay ka soo degeen soomaaliya horraantii bishii julaay mar uu la hadlayay wargeyska stander xogayihii hore ee wasaaradda beeraha kenya parter munya ayaa waxa uu sheegay in diyaaradihii ee qaadka ay ka degeen soomaaliya wuxuuna sheegay in dowladdiisu ay taageerayso beeraleyda qaadka si suuq ay u helaan kenya ayaa waxaa ka dhacday doorasho guud iyo isbeddel dowladeed iyadoo aan la xaqiijin isbeddelka ku yimid ee gorgortanka labada dhinac madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka william ruuto ayaa loo doortay madaxweynaha kenya waxaana madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu ka mid ahaa madaxdii ugu horreysay ee hambalyada u dirtay labada hogaamiye ayaa aad isugu dhowaaday taasi oo keentay in madaxweyne ruto uu ku marti qaado dhiggiisa soomaaliya maalin kadib caleemasaarkiisii aqalka madaxtooyadda kenya hogaamiyeyaasha ayaa ku celceliyey rabitaankooda ah inay xoojinayaan xiriirka iyo ixtiraamka heshiisyadii labada dhinac si kastaba ahaatee soomaaliya ayaa weli wajahayso in ay la kulmayaan caqabado marka ay u safrayaan dalka kenya labadii bilood ee lasoo dhaafay muwaadiniinta soomaaliyeed ee doonayay inay u safraan kenya ayaa la kulmaya caqabado aada u weyn oo ku aadan helitaanka dalgugalka kenya caadiyan inta badan dadka soomaaliyeed waxa ay maraan hay-adaha socdaalka ee fadhigoodu yahay magaalada muqdisho maadaama dadka sito baasaboorada soomaaliga aan loo ogolayn inay isticmaalaan habka codsiga fiisaha ee internetka sida caadiga ah kahor inta aan xayiraada lagu soo rogin muwaadiniinta soomaaliyeed tirada maalmaha qaadashada fiisaha kenya waxa ay ahayd shan ilaa iyo toddoba maalin si kastaba ha ahaatee waxa ay hadda qaadanaysaa ilaa laba bilood iyadoo aan aysan jirin wax dabaanad qaad ah oo kuu xaqiijinaya in aad heli doondidba muwaadin soomaaliyeed oo diiday magaciisa in loo adeegsado warbaahinta ayaa sheegay in uu ballan ku lahaa safaaradda switzerland ee magaalada nairobi wuxuu damacsanaa inuu helo fiisaha gelitaanka switzerland maadaama switzerland aysan qunsuliyad ku lahayn soomaaliya wuxuu si caadiya u isticmaali jiray hay-adaha socdaalka si uu marka hore u helo fiisaha kenya waxaana oo loo markaasi sheegay in uu sugayo mar kasta muddo ka badan labo bilood isaga oo sheegay in ku dhowaad bil iyo bar ay ka soo wareegtay maalinkii uu codsaday fiisaha ilaa haddana uusan helin wuxuu intaasi ku daray in dhibka uusan ku koobnayn isaga oo keliya maadaama ay ku soo bateen sheekooyinka la xiriira dadka sidiisoo kaleta raadinaya dalgalka kenya ee caqabaddu haysato dhibaatadan fiisaha ahi ma aha mid saamaynaysa muwaadiniinta caadiga ah balse sidoo kaleto waxa ay saamaynaysaa mas-uuliyiinta dowladeed ee u baahan in ay kenya u aadaan siminaaro aqoon isweydaarsi iyo kuwa markaasi qorshaynaya inay dib ugu noqdaan nairobi waxaa kale oo ay si xun u saamaynaysaa dadka doonaya in xaalad caafimaad ay u aadaan dalka hindiya maadaama kenya ay kow ka tahay waddamada loo maro ee fiisaha hindiya markii soomaalida ay u baahan tahay inay hindiya aado muwaadiniinta soomaaliyeed ayaa ah kuwo keliya ee bixiyo lacagaha ugu badan si ay u helaan fiisaha kahor inta aysan bilaaban caqabadaha hareereeyay fiisaha muwaadiniinta soomaaliyeed waxa ay bixin jireen lacag dhan laba boqol iyo lixdan dollar si ay fiisaha u helaan muddo toddobaad gudihiis ah balse lacagtaasi ayaa hadda gaartay shan boqol oo doollar waxaana la filayaa in ay intaasi ka sii badato iyadoo aysan jirin wax damaanad ah oo la xidhiirta in lagu helayo lacagtaasi fiisihii iyo in kaleeto ilaa yo hadda ma jirto wax dowlada soomaaliya ka tirsan oo ka hadlay arinkanaxiheaaaaabtdqralasoo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degtokbiad aca kiraso isticmaaloorka khadmad la'aanta ee tri free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khadmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadeed